madaxda qameed iyo wax karad ka tirsan gobolka Maroodi Jeex ayaa waxay taageereen muddo kordhinta golaha guurtida Soomaaliland uu sameeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland. Sidoo kalena waxay shacabka ugu baaqeen inay ilaaliyaan xasiloonida iyo nabadgelyada waddanka. Waxaanu aad iyo aad u soo dhoweynaynaa oonu shirkan jaraa'id u qabannay inaanu soo taageerno mug iyo laxaadla aanu siino laamaha sharci-dejinta guurtida iyo laamaha kale sharci-dejintaba waxaanu ku taageeraynaa muddo kordhinta ay u sameeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ay u sameeyeen labadaas sanad ee kordhisay u kordhiyeen. Waanu taageersannahay aad iyo aadna waanu soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay khayr Allah ay siiyo. Intaa waxaanu raacinaynaa nabadgelyada inaga ku nool iyadoo laguma noolay inaga ku nool waa inaynu wada ilaashannaa. Xafladdan waxaa loogu talagalay in maxay ahayd lagu soo dhaweeyo muddo kordhinta madaxweynaha lagu soo dhaweeyo lagu goobaabiyo intayada odayaasha halkaas kugu timi. Waanu soo dhaweyneynaa muddo kordhinta madaxweynaha, waanu soo dhaweyneynaa. Waxaan u arkaa in ay ku xidhan tahay nabadgelyada dadka iyo dalka iyo diintuba. Sidaa awgeed waanu bogaagineynaa, waana soo dhaweynaynaa. Halkan waxaa igu yimid maanta dee wax kale umaynaanimane waa muddo kordhinta madaxweynaha. Wixii la sii raacayaana waa nabadgelyada. Horta madaxweynaha halkii kuwii hore loogu kordhin jirin buu taagayo, waanu taabacsanay muddo kordhintiisa. Halkii kuwii hore loogu kordhin jiray in buu taagan yahay, waa la xeer, waa tistoolka, waa la tistool. Waanu raacsanay haddii loo kordhiyey, xaqna waa u leeyahay. Waxaa taasu waa ta madaxweynaha. Qodobka kale waa nabadgelyadu waa naftaada inaanida hajabin. Waa u wada dan nabadgelyadu tan nabe wax kursi kuma fila, kursi kuma fila, kursiga ninun baa fuula. Laakiin ta nolosheeda oo ay ka midaysan tahay waa nabadgelyada. Soomaalida waxay ku maamahdaa wixii umusha u dara ilmahana u dana. Mar haddii dalka ay doorashooyin degdegi ka dhici waayeen, dalku dee fooda noqon maayo. Waxaa qasab ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland dee muddo kordhin loo sameeyo. Muddo kordhintaa loo sameeyey boqolkiiba boqol waanu soo dhoweynaynaa, sababtoo ah danta dalka ku jirta, danta dalka ayaa ku jirta, waanu soo dhoweynaynaa. Waxaanu isugu nimid halkan inaanu ka hadalno arrimaha nabadgelyada iyo muddo kordhinta doorashada loo sameeyo madaxweynaha. Waxaanu leenahay waddanku shuruuc buu leeyahay, shuruuc baa hagta iyadaa lagu soconayaa sharciga waddanka. Marka xaalada timaado muddo kordhinta waa la kordhinayaa. Markay duruufihii eegeen odayaasheennu iyo golahii guurtidu waxay soo saareen in madaxweynaha loo kordhiyo. Waanu qaadanay, waana sharci, waana la ayidaynaa, maadaama uu ka soo baxay golihii sharci dejinta ee guurtideennu kusoo dhaqnayn. Waanu ayidaynaa, waanu qaadanaynaa. Horta mowqifkan aynu iskugu nimid waxa weeyaan taageerista muddo kordhinta madaxweynaha loo qaaday un weeyaan. Madaxweynaha guurtiduna may kordhin, inaguna maynaan kordhin, xagga Ilaahay baa looga kordhiyey. Dalka dankiisu nabadgelyada iyo kolba cidii kursiga ku fadhida sidii wax loola qaban loo weeyaan danta dalku. Muddadaa la kordhiyey waa yool tahay, waanu ogol lahay, waa soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay ninkii ka xunow waxba ma ka kordhinaysid, khalkhal ma baahnin, dhibig ma baahnin. Intii maalintii dhaweyd meesha gaadhay waa nagu furan. Madaxweyne soo maray Soomaaliland ninkii ugu horeeyey ah Cabdiraxmaan Tuur mooyaane, ninaan loo kordhin afarti madaxweyne ka horreeyey ma jirto. Colaad iyo cirf waxba laguma doono, dagaal waxba laguma doono. Wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasha baa la yidhi. Qaar horaa ku dhintay oo maanta xabaalahoodii casiin, cid kale oo maanta inaga raacdana ma doonayno. Waxaan leenahay kuwa qaata
labada sanadood sagaal bilood baa taageerteen oo komishan ku keenay sanad iyo bilo yar weeye waxa raaca sanadka iyo bilo yaryarna kiriinka ninka u samrag yaa ka qadhaad liqa liqas sanadka iyo labada saddexaad bilood.